siyaasiyiinta madasha wada tashi oo kulan isugu yimid magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay halkay ku dambeysay dacwada ay dhawaan gudbiyeen oo la xidhiidhay muddo kordhintii golaha guurti lagu sameeyey golaha wakiilada. Sidoo kale waxay ka hadleen hadal ka soo yeedhay xubin ka tirsanayd guddigii wadahadallada ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Maanta waxaanu isugu nimid dhowr qodob inaanu ka hadalno oo ay ka mid yihiin oon war ka siina dadka arrintii aanu maxkamadda gudbin jirnay ee doodooda socotay doorashooyinka iyo wax ku saabsanayd iyo sharciyadda guurtidu ay ku fadhido ama ay go-aamada ku gaadho arrinteedu baydka baryama aadan haynay. Sida la wada ogyahay, hore dacwad hore aanu gudbinay maxkamaddu way nooga soo jawaabtay. Waxaanu ku gudbinay annagoo ku qoray magaca madasha. Maxkamaddu waxay noogu jawaabtay ma lihidin shakhsiyad sharciya legal identity ma lihidin oo madasha la yidhaah. Muran maanaan gelinina waanu ka guuray. Si aanu dadka u sheegnay, waxaanu u guuray inaanu muwaadiniin nahay, wax title oo kale aan sheeganaynin ama wax magac oo kale aan sheeganaynin, xaqna u leh wixii dalkooda ka dhacaya inay ama dood ka bixiyaan ama tala ka bixiyaan ama dacwad ka gudbiyaan. Intaba xaq u leh si dastuurku qorayo. Dacwaddii baanu ku celinay, magacii baanu ka bedelay, dacwaddii baanu ku celinay, 2 toddobaad baanu ka sugaynaa ilaa iminka 2 toddobaad way gaadhaysaa. Maxkamaddu waxay nagu tiri way naga qabatay warqadii dacwadda, ilaa hadda si jawaab kama hayno. Taasi war ahaan ayaan uga bulshada Soomaaliland ugu sheegaynaa, welina waa sugaynaa jawaabtii maxkamadda. Way ku adag tahay iminka dhaqankan dambe, intan dambe dowladda ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, dowladdu waxaan la hadli kara oran karin oo juuq la odhan karin baa u eg tahay. Sheekeer baan ka sheekeynaya haddii la dheeraatana alleha layga noqdo. Hargeysa waxaanu soo joogaa anugu nin la odhan jiray Cabdilaahi Dagaal ayaa jameecada dhinaceeda wuxuu ka sameeyey berked 2000-kii. Wuxuu ka yimid markaasi cidlay ahayd, biyaha geli jiray dadku ka iibin jiray. Degmadii baa gaadhay dabeeta qoladii hayjiinta beriga qolaha hayjiinta yidhaa baa jiri jirtay. Biyihii eegeen waxay dhahayn biyahan iminka dadkii baa soo degado saalix uma aha ummaddii laga iibiyo ama ummadda cabto. Berkadda ha la dumiyo. Wuxuu yidhi sharci baan ku dhisay, dowladduna warqadana ay siisay, cashuurna waan bixiyaa. Ha la celiyo, waxay dhahay ha loo celiyo, adiga shaqo waa lagu siinaya, dowladda hoose shaqaale ka noqonaysa, wixii kaa gelina waa lagu celinayaa. Sidii bay ku dhammaatay dowlad muddeed qaadatay, dhowr sanood bay qaadatay. Dacwaddii markii muddo dheer socotay baa markii u dambeysay maxkamaddii Court of Appeal oran jiro halkan maxkamaddeena sare imika ay ku jirta ay dacwaddii soo gaadhay. Waxaa fadhiin la odhan jiray magaciisii tooska ama hubeen, laakiin dhulkaa la odhan jiray waxaa maleynaya inuu ahaa reer Lascaanood, inuu ahaa maleynaya. Dacwaddii wuxuu ku go'aamiyey fulin buu soo saaray dowladda hoose hantida ay leedahay u horeysa in la qabto, la xaraasho wixii lacag ahee ka soo baxaa, ninkii lacagtiisii laga siiyo, waxa kalena dowladda hoose loo celiyo. Dowladda hoose Hargeysa markii aanu ka shaqeyn jiray waa 70-kii. Waxaa dowladda hoose Hargeysa haystay nin kabtana oo Kabta Shariif la odhan jiray oo qoladii koonfurta laga soo bedelay ahaa. Waxaa loo sheegay lagu yidhi baabuurkii dowladda hoose, baabuur cusub oo dowladda hoose leedahay oo Toyota ah, la iska rogaa ayay la qabtay, booliisku qabtay. Waxaa lagu yidhi baabuurkii xashiishii maanta lama gurino, baabuurkii lagu guri lahaa waa maxkamadda qabtay. Wuu yaabay maxkamaddu sidee u qabataa, malaa koonfurta may jirin, maxkamaddu inay madax bannaan tahay, maxkamaddu sidee u qabataa buu yidhi. Booliiskii buu yidhi miyaa xidhan baabuurka, haa wuu xidhay, sii daaya, malama sii daynayo. Arrintaasoo dowladda hoose intaasoo goor la yidhi lacagtaa bixiyo bixin weydii baa loo haystaa, waa la xaraashaya maxkamadda xidhay. Maxkamaddu buu yidhi maxkamaddiina waxay ma jirto, kasoo qaybgal xaraashka maalinta 22-aad baa 7-aad baa la xaraashayaa, kasoo qaybgal xaraashka. Waxaa loo sheegay Cali Marin la odhan jiray oo markaa korneylkii qabsaday Hargeysa markii afweyne korneylkii joogay ahaa ayuu markaa barsaab ahaa. Waa loo sheegoo hadal murti noqday buu ku lulmay markii la yidhi dowladdu gaadhi ay leedahay baa nin loo qabtay dowladda lacag ku lahaa oo loo xidhay loo xaraashaya. Subito buu yidhi guberna maa la galaa, dowlad maa la galaa. Intii maalintaa ka dambeysay waxaynu qaadanay dowlad maa la galaa. Maxkamaddu markii la yidhi sii daaya, waxay yidhi ma sii daynayno, waayo annagu amar ma qaadanay, dowladda kama qaadanay, dadka iyo dowladda iyo ciddii kasta isqabataan u dhaxaynaayo wixii maxkamaddu sharcigu odhanayaan u marinaa. Horta maxamed ninkii xaakinka ahaa
halkaasuu ku risaan gareeyey shaqadii uu hayey. Marka waxaad moodaa intii maalintaa ka dambeysay ninkii uu risaan gareeyey, intii maalintaa ka dambeysay maxkamad xoramaynaa arag. Waxaan u malaynaya maxkamaddeenu u malaynayaa maaha, hadaba way ka jawaabi lahayd, waanu ogtahay sharciyada. Waxaa kaloo maqlay maalin dhaweyto hadalkii igu adkaa wuxuu ahaa nin lawyer baan ahay ayaa uu hadlayo, wuxuu yidhi qoladan madashu waxaanay sheegayso kama hadli karaan, haddaanay qofna kama hadli karo, waxaanu isagu shaqsiyan u doonin, waxaanu shaqsiyan u lahayn. Marka dan guud ma jirto, wax guud ka hadli karaa. Hadda qur-aankii diintu waxay amarsisaa dariiqa dhagaxa yaalla in laga qaado, mushaahar baa lagu siinaya, lama odhanino dan guud weeyaan. Inaad wixii dhibahee dariiqee ummadda caamka ee dhibaya inaad qabataa, oo waa faral inaad saaran. Tu kale intaasoo qof baa u dhintay dalkan in la xoreeyo. Kuwaas ma mushaahar bay qaadanayeen? Yaa mushaahar siinayay? Waxaa igaga daraataa guddoomiye ka mid a guddoomiyeyaasha golayaasheenna ayaa tii oo kale igu yidhi maxaa qoladiina idin eryaya? Waxaan ku yidhi dastuurka ma taqaanaa? Dastuurka kama hadlo wax shaqsiya. Dastuurku wuxuu ka hadlaa danta guud iyo maamulka dowladnimadu siduu u socday guud. Waxaan u malaynayaa looyaradeennu constitutional lawyers kuma jiraan baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa intii aniguba aan jaamacadda maalmihii maalmo ku bartay inay ahayd oo madaniga iyo criminalka labada civil law iyo criminal law labadaas ma yaqaanaan, laakiin constitutional law ma yaqaanaan. Waxaanu ka hadlaynaa constitutional law. Maxkamadda waanu xolqadarinaynaa, waana qiimeyn, waana sugaynaa inay ka bixiso jawaab, baan uga fadhinaa annagoo keliya maaha ummadda oon baa fadhida. Habeen dhaweyta impeachmentkii Mareykanka ayaa waxaa la yidhi qoladii democratska baa la yidhi haddii sinaid ku diida ka warrama. Laba maxkamadood buu tarm saaran yahay, laba maxkamadood wuxuu saaran yahay maxkamaddan legal courtka ah ama sinaidka ah ayuu saaran yahay. Taasi waxay doontaa xukunto maxkamaddii dadweynaha iyaduna jirta buu yidhi. Annagii dadweynuhu waxaan isugu yidhnaa maxkamaddu waxay go-aamiso, taasaana go-aanka u dambeeyana waxaa le maxkamadda waxaa ka dambeeya oo ka sarreeya go-aanka dadweynaha ay ka soo baxa. Maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa inay go-aanka hadda dejiso, muranku wuu dheeraaday, inay sida xisbiyada iyaduna la wareegeysato ereygii caanka noqday la meeraysata maahae, inay jawaabta bixiso weliba publicaad siiso, publicana ay usoo gudbisa jawaabta aanuu soo marsaana. Taas intaasaan ku dhaafaya. Mid kale waxaanu ina dhaafi lahaa, inkastoo rag badan iga dambeeya, waxaan u dhaafi lahaa tii arrintan xasuuqa iyo waxa ka dhacay iyo muranka ka taagan. Horta waxaa ka dhacay Hargeysa ama xamar iyo dadkii lagu laayay, dowlad ummadda Soomaalida wada leedahay taangigeedii iyo dayuuradeedii iyo ciidankeedii ay wada lahayd ayaa waxaan geystay. Wixii ka dambeeyey haddii dadku istilay wax la wada leeyay, laysku yacni hub la wada leeyahay iyo ciidan la wada leeyahay, mushaahar la wada leeyahay qaata laguma dilin. Midda kale nidaamku cid walba ku jirtay, Isaaq baa ku jiray oo madax ka ahaa, Hawiya ku jiray oo madax ka ahaa, Daarood baa ku jiray oo madax ahaa, qolo gaarihi may ahayn. Halganka ee sarmina iyo dagaalkiisu ma ahayn Isaaq oo keliya, kuma jirin reer Soomaaliyeed ilaa iyo Digoodi ilaa iyo Ciise markaan ka soo qaado. Inta u dhexeysa reer aan cidi kaga dhimanay halganka ee sarmina isagoo magacaysan sita ma jiro. Dadka haddii loogu yidhi ama ay u qaateen inuu ahaa halgan Isaaq oo keliya ku jira, been buu ahaa, waa been. Mar aan dagaalkaasi ku dhibani ma jirto. Taasi waxaanu leenahay calalaqal islaamku wuxuu leedaa dadkiina meytida waxaa wanaagsan ku xusa in nin shalayto rajiimka ka mid ahaa Cabdiraxmaan inuu maanta ka xishoodaba ahayd cumadu sitana waan arkayay sawirka ka muuqday imaka malaa masaajidkaabu tagaa ayaaba laga yaaba inuu tago inuu ka xishoodaba ahayd dadkaa meytida ah. Xamar buu joogay, lasa yaabi maayo nidaamku ka mid ahaayo haddii uu maalinta haddii akhladu arkay ay joojiyo odhan lahaa. Way waxaad ka hadasheen hadal ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Guulwada, maxaa la gudboon inay Soomaalilan ka yeesho guddigaasi mar haddii xubin ka mid uu hadalkaasi ka soo yeedhay? De waa mid adag. Haddii Cabdiraxmaan Guulwada uu ka mid yahay xubin ka yahay guddida wadahadalada, macnaheedu waxa weeye inaanu sii wanin anigu walba, inkastoo saaxiibkay uu yidhi wadahadalada ilaa in ixtiraafaan taasi waan weyda warwareejinaha, laakiin hasa ahaatee waa duudsi weeye, tani waa duudsi. Soo hor fadhiisto Cabdinin qaba in wixii Hargeysa ka dhacay iyo xamar wax kalaba dhaafta, xamar buu joogay,
markii dadka reer hebel baa tahay loo ururiyey ee loo laayey xamar buu joogay bulshada soomaalidunbana way ogeyd ninka taa qaba ninka ku soo diray inuu wada hadal la gadada waxa weye taasi waxa la qaadan karin weye waxa la qaadan kara maha sidaan horoo sheegay dadka qaar baa u macneeyay inay ahaa arrin ama qabiil ama cid gaari ay samaysay mu ahayn wixii ka dhacay gobollada dhexe ee majeritiyani lagu sameeyey baa tan lagu sameeyey marka isaga la yaabi maayo dee maamulku ka mid ahaa hogaanku ka mid ahaa ninka shalay tatii sax u arkay maanta inuu haddana soo hor fadhiisto waxa la qaadan kara maaha waxaan ka hadlayaa dhulkan hadalkiisii batay ee laysku haysto ee muraamaha badani ka dhacay ayaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaha kolka hore dhulka waraaqaha haysta waxaas si sharciya loo siiyey oy u qaateen oy lacagtii bixiyeen wixii fiigii iyo wixii looga baahnaa kolka waa dhul ay leeyihiin baa muxuu ahaa halkaa ka soo baxay kolkaa kii waraaqdaa bixiyey iyo muxuu ahaa local governmentkii haddana dad kalela idinkaa lahaa dhulka oo iyagana u xukumaya la muxuu ahaa waa dhulkoodii kolka waxa weeyaan maaha dow in dadkii la isku riixriixo dadkani waraaqay u haystaan kuwa waraaqaha bixiyey ee aan hubsan dhulka cidda leh in jeelka lagu guray ahayd oo dadka laga qabto waayo fidmay wadaan dhibaatay dad badan u geysanayaan dad baahan mid waa nooga sheekeeyey hagbadan ku iibsaday buu yidhaan kolba in yar bixinayay si ilaa ay dhammaatay kolka dhibaato badan bay u soo mareen dadkani qaar baa ku dhaldhashay oo muxuu ahaa caruurtoodii caruur ku dhashay kolka waxa fiican in maanta madaxweynihii dalka joogay jabhadii buu ahaa SNMT buu ahaa dadkii soo dagaalamay buu ahaa dadkan maanta muxuu ahaa dhibaataysanina waxay u badan yihiin muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa ka qayb galay muxuu ahaa halgankii kolka kolka la yidhaahdo weliba reerkii madaxweynuhu cayladiibaa dhulkaa leh waxaan filayay inuu sidii cumar ibni cabdilcasiis uu noqdo oo uu yidhaahdo war wixii aynu haysanay aynu dadkii muxuu ahaa siino oo halkaa sharaf iyo magac iyo muxuu ahaa wanaagba uu halkaa ka yaalo dadka masaakiinta ana tacadigii muxuu ahaa laga daayo kulkaan waxaan odhan lahaa madaxweynuhu arrintaa dib ha ugu noqdo cashuuraad laga bixin jiray berigaa hore ma jirin waxaweye waa la iska degi jiray kolka wixii faamiligii soo galay madaxweynaadu ka dulqaado muxuu ahaa dadkii ha laga hado oo ha loo daayo wixii waraaqaha kuwan waraaqaha bixiyey ee been baanu ku bixinay leena jeelkaa ku guro way istaahilaane kolka waxaan odhan lahaa madaxweyne danteenu maanta waxay ku jirtaa in naxariistii aan laga tegin in dadkaa jilcda sane ee muxuu ahaa waxoogaagii ay haysteen iyo halkii ay degeen muddada ku noolaayeen muxuu ahaa in muxuu ahaa loo daayo oo aad ka dulqaado arrintaa ood adigu gasho wixii faamal uu sheeganayo ilaadaa maanta dalkii madaxweyne u ah halkii ugu sarreysay baad joogtaa kolkaa inaad sidaa cumar bin cabdilcasiis uu usoo ururiyey dahabkii uu reerka usi haystay inaad adiguna muxuu ahaa arrintaasoo kale gasho oo sharafna kuu ah magacna kuu ah aakhira wanaagna kuu ah dhulkaad maxamed xaashi ka hadashay dhulka muran badan baa ka taagan wasiirka howlaha guud oo ka hadlay wuxuu yidhi awood bay xukuumaddu leedahay inay dhul sharciyeysan ama dad leeyihiin ay qaadan karto oy la wareegi karto arrintaas aad u aragta bini aadamku wuxuu xaq u leeyahay in laga qaado maaha la duudsiya maaha hadduu dhulka waraaqa u haysto oo xaqiisii ay tahay oo uu bixiyo wixii laga rabay cid ka qaadi kartaa ma jirta dowladdu hadday u baahato way ka iibsan kartaa intay lacagtiisii u celisay dhul la siin kartaa laakiin ninkii intaad ku dhacaa iska tawun in la yidhaa meeshii kuma jiro waana ceeb weeyaan dowladdana waa ku ceeb ummadana waa ku ceeb hadalkii odayadu yidhaheen baan ayaan soo ururinayaa iyadoo si koob koobana horta dee waadna aragtaano waxaa wadatashi madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka annagoo dee nimankaa imika muddada dheer ilaa halkankii ilaa imika tacabkaa ummadda loo soo galay ay soo wada gashay sidaa uga maaratay hagreere taagan oo dooneyna in wixii noo toosaan aynu wada tashanana
weeyaan anagu taanu imika aanan marnaba ka hadhayna u taaganahay. Kuwaana waxaa ka mid ah dhowrka qodob ee imika la sheegay oo ay ka mid yihiin maamul wanaagii, in aynu maamul wanaag samaysano. Maxamed Xaashi iyo halkan imika su-aal baan isku weydiinaynaa xasan guuray, waxaanu war gaaladu miyay naga wanaagsantay, gaaladu miyay naga wanaagsantay maya baa layidhi, maxaynu haddaa u baryaynaa, way naga tala wanaagsan yihiin. Hadday naga tala wanaagsan yihiin, dee ilaahaynana bani aadam buu naga dhigay, taladu hadday tahay waxa lagu hormarayo ee dadku wax ku qabsanayo, taladii wanaagsanayd aynu yeelo, waynu yeeli karaynaa nabadgelyadii baynu haysanaa aan ku dul dhisno. Waxaana ugu horeeya dowladdii doorashooyinkan imika la qaban waayey innagaa dubu dhigayna dhammaantood bina ragga imika xisbiyada iyo xukuumadda iyo golayaashu mas-uul bay ka yihiin. Waa intii aynu samaysanay. Hadday noo qaban waayaan doorashadii ila innagaa doorashada xaqulhe, waa inaynu inagu ku dacwinaa aynu kuna doodnaa kuna falgalaa doorashadaasi inay inoo qabsoonto oo aynu doorashadaa helo. Waa wixii ugu yaraa weliba, iyadoo aan maamul wanaagii aanu jirin ba, haddana taasi ay naga xayirantay. Taasi waa ta kow. Ta labaad waa arintan wadahadalada iyo arintan xasuuq ee maalintii dhaweyto lasoo qaaday imikan warbaahinta ku jirta. Kolkaa xasuuqii iyo wadahadalkii xidhiir bay leeyihiin oo markan la yidhaa aynu wadahadalla Soomaaliland iyo Soomaaliya haddaynu nahay qeyb weyn buu ka yahay. Waxay la tahay wadahadalladaana halkan anagu horeba waa u sheegnay ka taaganay, waxa weeyaan wax aynu ku wada hadlayno oo maanta qoladaa Soomaaliya dhibaatadaasi markii horena ay noo geysatay, kolka horena aynu inagu u tagnay, maanta wadahadallo iyagiina inaga hadhila eele waanu idin ka mid baanu nahay. Wax wadahadallo inooga bannaan maaha iyag innaga oo is aqoonsanna mooyaan. Hadday ina aqoonsadaana idhahaan jamhuuriyadii Soomaaliland baa tihiin, wadahadallo waynu bilaabi karnaa. Laakiin intay ley inaga mid baa tihiin wadala inooga badna, taana halkaasaan kaga tegay. Ta saddexaad waxa weeyaan, haddii aynu doonayno in dadka kan iyo dalka kan horumarkiisu samaysmo, waa arintan maxkamadaha iyo cadaaladda. Cadaaladii xoriyaduna waa aasaaska nolosha. Horumarkana cadaaladda ayaa iyaduna u ah baa wixii waday ee loo raaciyey. Cadaaladii haddii la waayo waxba jiri maayaan. Waxaanaynu qaadanay nidaamkii Maraykanka oo saddexdii hay-adoodee garsoorkii iyo xeer dejintii iyo fulintii way isku milmeen. Haddaan la kala soocin nidaam inoo dhismaya ma jirto, waana halkay mushkiladu naga haysataa. Dacwadda imika aanu maxkamadda geynay Sidii Xasan u yidhi waxaanu qabnaa dee halkaa imika markii horena waana la duudsiyo dabeed mar dambaanu geynay, waa nalaga qabtay. Ilaa imika war ma hayno. Haddii warka aanan haynin ay tahay ama aamusama warwareejin, halka maanu fariin ka diraynaa waxaanu leenahay mana aamusayno warwareejina raalli ka noqon mayne, waanu u soo taagannahay mar walbana xuquuqdeedii weeyaan, waanu daba taagan oo ka hadhi mayne. Xaakimka maxkamadda sare waxaanu leenahay, waxaanu ka sugaynaa arrinkii in uu si wanaagsan uga gal noqo. Gartu haddii aanu na yeelana, de waa inaanu yeelanaa ayna raacdaa. Haddiina laga garhalana waanu aqbalaynaa, de waa in dastuurka aynu ku garnaqsanaa. Waxaa ereygan ku daraya waxa weeye, doorashooyinkii waxaa la filayey inay dhacaan sidii heshiisku ahaa 2019-kii. Ilaa maanta axsaabta iyo xukuumaddu sidii bay iskugu reexeexaysaa. International community way galeen, arrinkan horaa looga hadlay, bulshaweyntu dee waxa weeye wax xil doona iyo wax dee magaraasa murashac u taagan, maalin walba marka la yidhaha doorashadii baa soo dhawaatay, waynu aragno gawaadhida lagu dhedhejiyaayo, nin walba u yidhaa murashac baanahay. Marka waxa weeye
waxaanu aad ugu adkayna maxkamadana waa ka arrinkii aanu geynay waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa waxba yaan la isku riixriixin axsaabta iyo maaragtay xukuumaddu waa in go-aano deg dega ay soo saaraanoo doorashooyinkii sidii dhaqso loogu qaban lahaa doorashooyinkii sidii dhaqso loogu qaban lahaa annagu madal ahaantaanu taaganay taa weeye annagoo dee bulshooyinta gudaheedana og waxa ka jira waxaa waa in doorashooyinkii la qabta hadday 2019 nala soo dhaafeen yaanay inala dhaafin bilahan soo socda ee sanadka gudihiisa intaasaanu doonaynaa inaanu tilmaanno daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv .com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida